agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Xuseen Maxamed Maxamuud oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa sheegay inuu si rasmi ah isaga casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Soomaaliland ee agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Waxaanu sheegay agaasimuhu inaan lala shaqayn karin xukuumadda hadda jirtay oo hoggaamiya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona u mahadnaqay cid kastoo la shaqaysay intuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland. Waxaana ka mid ah hadalladii agaasimaha: waxaan rabaa inaan idinla wadaago go-aan aan qaatay oo ah inaan iska casilo xilkii agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, xilkaasoo aan hayay muddo iminka ku siman 9 bilood. 9 bilood aan xilka hayayna runtii intoodii badneyd aan ka fikirayay xilkan inaan ka tago. Sababta igu kaliftay baa la isweydiin karaya. Sababta igu kaliftay waxaan arkay sistamka iyo nidaamka dowliga ee maanta dalka ka jira inuu yahay mid askari ah oo aan lahayn ama aanay ka muuqan dhaqankii iyo haybaddii iyo milgihii dowladnimo lagu yaqaanay, oo aad moodoba inay gacanta ku hayaan koox aan odhan karo waa ciilqabayaal, oo ninkii maalin eray ku yidhi ama ninkii maalin weer ka qoray aan ilaawin, oo dabeedna ku aargoosanaya kuna aargudanaya kursiga. Inta badan marka laga hadlayo ay dalijooda caalamiga ah, ninka hogaamiyaha ahi ama kooxda madaxda ahi hadday ciilqabayaal noqdaan oo ay nolosha ilaawi waayeen gudobaha hore u dhacay, cidday markaa hogaamiyaan way jabtaa. Marka waxaa ii muuqatay dalkii iyo dadkii dowladda loo ahaa oo mustaqbal madowi kusoo fuul leeyahay oo hoobaan ka sii dhacaya, markaa waxaan go'aansaday intii aan sistamka noocaasa ka mid noqon lahaa ee igu duldumi lahaa inta aan maanta maxay ahayd nadiifta ahay inaan dibadda uga baxo oo wixii ansixi kara iyo dibadda ka soxo, waayo waxaa adkaatay inaan gudaha wax ka soxo. Dowladnimadiina waxaa moodaaba inay isu beddeshay afraad ashkhaas, halkii ay koox ka ahayd ama tiim ka ahaan lahayd inay koox ayaad moodaa, maxay ahayd inay ashkhaas noqotay iyo afraad baad moodaa. Waxaan isleeyahay wasiirku cid lala shaqeeyo cidda ugu fiican buu ahaa, wasiir dhallinyaro ah oo aqoonyahana oo muddo kara oo aragti la fog leh ayuu ahaa. Maantana maba jooga dalka Ingiriis ku jira, laakiin anigu halka aan ka hadlaya waa inta wasiirka ka sarreysa faahfaahinta arrintan insha allahu mar baan si gaar ah oo detailida intaan idinku yeedho aan maxay ahayd idinla wadaagi doonaa, laakiin maanta iclaam un baan ugu talagalay. Allahu dalkan iyo dadkana Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu u keeno hogaamiyeyaal caafimaad qaba oo aan maxay ahayd ciilqabayaal ahayn, oo dalkan garanaya halkuu maanta yaallo in laga raro oo degal ka maxay ahayd nolol rool oo ka xasilooni rool oo ka badhaadha rool oo ka barwaaqaysan, dad garanaya inay dadkooda u raraan in Ilaahay u keenaan rajeynaya. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa shaqaalihii wasaaradda cadaaladda qaranka oo ahaa shaqaalo aad iyo aad u tababaran, aqoon fara badan iyo xirfad sarreysa lahaa muddadii aan joogay, si fiican ila shaqeeyey. Si kastaba ha ahaatee, iscasilaadda agaasimaha ayaa ku soo beegmaysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ay ku sugan yihiin gobollada bariga Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.